Darka hanun. Jal ka hanun. Adi mata hanun. Jirka hanun. Onne hanun. Luce hanun. Soru apa mega? Antu. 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 Mantu ha. Soalan dokku wedini na okaftana. Yani soashan waxay ku leedahay. En wiligaaga jacayl kaaga baa mu sheegtay. Ah jacayl waa qurux badan. Ah. Waa qurux badan aniga ku jaalaya. I love you baby. Ah. Itri. Adiya. Ah. Maxalena doonta daawana mu kaaga jacayl kaaga. Jacayl ka hanun. Ah. Darka hanun. Jacayl ka hanun. Adi mata hanun. Jirka hanun. Onne hanun. Luce hanun. Dad badan oo ku raadinaya oo gabdho baha u badnaadeen waxaa la yiri ninkaas waa noo ciyaal la sheegay maxaa ka jira aad iyo aad sax waa hadalkaas hadalkaas sax waa hadalkaas sax waa magaca xasan maxamed xasan maxamed ee videodaas aad aan u daawada soo waana taageera waana taageera haa barnaamijka hore ugu socda ma leedahay yaa hore ugu socda ma leedahay haa hore ugu socda barnaamijka live ga waa fani waaye dadka ku qoslaan so haba shaalano